kulan wacan oo wanaagsan idin lahaantiin bay ikhtiyaartaa hawada nagala xidhiidha email kasta oo dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidada waxaan hadda wadayaal aan ku dul istaagi doonaa qodobba ay ka mid yihiin waxa istuudiyaha ugu soo biiray saaxiibkay gooni oo inta badan laftiisu ka faallowda dalka Soomaaliya gooniyow ee waynu kala qaadqaadi doonaa qodobbada bal maxaynu ugu horeynaa oo qodobbadaad haysa maxaa ka mid ah farabada horta qodobo badan haysanaa oo aan kaga hadlayno koonfurta Soomaaliya iyo Waqooyi intaba laakiin waxaan ku hormareynaa in xaaladda guud ee SSC maalmihii la soo dhaafay SSC waxa ka jiray xaalad kacsanana maanta madaafiicda ugu badnaad ayaa lagu garaacay magaalada Lascaanood ayadoo arintaasi ay dhibaato weyn dadka shacabka ka soo gaartay burbur iyo dhaawacyo fara badan ayaana jira marka SSC maalmihii la soo dhaafay halgan aad weyn ay ku jirtay waxayna rabtay in deegaanadeed ay xoreysato in miinooyin la isku dhigay iyo qaraxyo iyo duqeymo ayaa jiray maalmihii la soo dhaafay marka garaadada waata ku sugnaa in Muqdisho qorsho weyn ay halkaas u joogeen marka waxaa la sheegay in garaadada naftikooda ee dhabar jooban ku bilaabay dowladda Jabuuti ayadoo markaas rabta inay fashiliso xaaladda garaadada ee ku sugan magaalada Muqdisho marka waxay isku dayaysaa in mar walba ay dad u soo dirto ama inay maxaa la yiraahdaa halganka hadda ay ku jiraan ee Xasan Maxamed ugu yartay Jabuuti isla markaana ay rabto in arrintaas wadahadal lagu dhameeyo oo guddiga la fashiliyo ama maxaa la yiraahdaa Soomaaliland la hoos geeyo mar labaad arrimahaas oo dhan way ka soo horjeedaan SSC waxayna isku dhaarsadeen in halgankooda marna aysan ka tanaasuli doonin marka fashilka Ismaaciil Cumar Geel oo la raadinayay garaadada inta badan garaadadu way ku fadhiyaan waxayna sheegeen wax xiriir ah Ismaaciil Cumar Geel dhankiis kaga imaan karo inaysan jiri karin wax xaalada qof ka socda inaysan la kulmi doonin marka garaadada dadaal aad weyn ay ka wadaan magaalada Muqdisho maantana waxay qaday sharaf u sameeyay ninka la yiraahdo Axmed Madobe ay kula kulmeen magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay shalay qarqoor ayaa la kulmeen tii ka horreysay waxay la kulmeen Xashi Maxamuud iyo Xamse Barre marka garaadadu hadda dalxiis ay ku jiraan kulamadii rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayagana waa toos waa dhiman yahay laakiin waxa cadaadis kale ay kala kulmayaan maamulka Puntland iyo maxalliga Soomaaliland iyo dowladda Jabuuti oo aada u hagardaaminayo halganka SSC isla markaana aan rabin inay maamul madax banaan ama qaatimo sida looga dhawaaqo magaalada Lascaanood. Waad mahadsan tahay haddii aan sii gudagalo intayna waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliland ayna ka dhammaanin samafalihii maxaa ugu dambeeyey ninkii lagu magacaabi jiray Cabdimaalik Muuse Cabdoon waxaad warkaysaa? Cabdimaalik Muuse Cabdoon dee gobolada SSC ayuu ku sugan yahay isagoo raba inuu Lascaanood soo gaaro laakiin dee arrintu ku adkaatay oo meelo fara badan ayaa kor lagala socdaa. Soomaaliland waxay leedahay haddoo mar ninka Lascaanood u gudbo oo noo dhamaatay weerar uu bilaabaa iyo saafiya kulaa iyo warka adkaa marka waxay leeyihiin marka kor lagala socdo xaaladiisa marka oog iyo yagoor iyo meelaha dhexdan iyo kula laabanaya oo meelo badan oo deegaano kale cusub booqanaya laakiin dhankan oo hadda maxalada garaadada ay joogaan Muuse soo gaarin marnaba oo ka cabsanaya laakiin asa qorshihiisu waxay tahay inuu Lascaanood mar dhex tago taasoo u noqon lahayd wax fiican maadaama uu rabo inuu garaadada iyo go-aanada SSC oo soo qiimeeyo maadaama uu inan dhexaada samafala uu yahay dhibaatana qofna aan u geysan inuu rabo xaalada dadka guud ee 200,000 oo ka qaxay deegaanada SSC inuu soo qiimeeyo isla markaana wax badan uu gaarsiiyo ama ateendhooyin noqoleed ama waxyaabo kale oo noqoleed inuu ku caawiyo ayuu doonayaa laakiin sida uu ku gaari lahaa ayaa laisku haystaa cabsi weyn ayaana jirto oo hadda arrintaas waa laga baqayaa marka arrimo fara badan oo isdiidan ayaa jiro maalmihii lasoo dhaafana Soomaaliya waxay qalqaalinaysay inay garaado gacan ku rumisay intaa keento ee rabto inay garaadada ku fashiliso ayagoo markaasi dad SSC kasoo jeedo dibadaha iyo meelaha kale Afrika inta kasoo aroorisay dhahayso garaadadan ayaan wadahadal la gelaynaa kuwaas ayaana dhexdhexaadin samayn doona marka garaadadii waxaan arkaynaa calanka Soomaaliland inta la saaray in hargeysa ka qudbeynayo oo maxaa leeyihiin annaga ayaa garaadadii ah annaga dhulkaas tagayno faratoon iyo rag kaloo fara badan ayaa ka mid ah marka xataa ninka garaadka oo adeer u yahay ka mid ah waxyaabaas dhan waa isku aadinaya Soomaaliland marka xilan yihiin raggan ayaa matalo SSC ayagana kala tashan doona marka Soomaaliland derbi walba way garaacay marka waxaa la isweydiinayaa dee xabaddu kaga imanaysa magaalada Lascaanood duleedkeeda ma ka istaagaysaa haddayba qolada ay heshiis xataa la galaan hadda qolada iyo heshiis la galayaan de qolada SSC mataleysa maaha qolada wax ka go-een maaha marka qolada waxba ka go-een haddaad heshiis la gasho hargeysa la kula joogayaan laakiin de waxba ma joojin karaan dagaal ma joojin karaan SSC na ma dhexteegi karaan oo nimanka SSC hadda taga waa la dilay teeda kale ninkii lahay maxaa la lahaa Cabdimadoobe wuxuu soo saaray nin walba oo horgal ah horgal kolba reer Itoobiya iyo reer Waqooyiga fahmay nin walba horgal ah waan la deyn doonin oo la dili doonin hayo dabaqoodi baa xagga laga dhahay dabaqoodi aad dhahdin miyaa marka waxay dhahan waa la toogana nin walba SSC ka soo horjeedo ama deegaanadaas kale ee maxalla ay Soomaaliland dhankeeda ka soo jeedo oo SSC u dhashay waa in la toogtaa yar Cabdimadow madax xataa wuxuu yiri ma jirto yar wada hadal iyo tiir la geenaayo maxkamad la saaraa ma jirto toosa loo toogana yar marka arrimahaas oo dhan oo isdiidana jiro marka raggaani ma iman karaan dhanka dhulka SSC waa la dilaa mahad cabaash naftigiisa wanted waa dooy kala soo dhaafay la raadinayo yagoori iyo samakaaba dhowr mar oo ku sigtay in lagu dilo
marka Soomaaliland ka ku adeegaysa magu waxdana kama lahan inta is sii dhankooda jirtana maalmo maalmo kamid ama xabsi gelin ama dil doonta waad mahadsantahay gooniyo daawadayaal qaybihi ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay maxaa ugu dambeeyay dhanka koonfurta Soomaaliya dawladda Soomaaliya mansab ay dhanka qaramada midoobay oo kor joogtaynta qaarada Afrika mise geeska Afrika oo ay ku guuleysatay ba jirto hadda kadib ay codkeeda ka dhiiban doonto golaha qaramada midoobay dhanka kale koonfurta Soomaaliya dagaalka ba ka dhacay maxaa ugu dambeeyay meelahaas horta Soomaaliya waxay ka mid noqotay ururka joogtaynta qaramada midoobay ee Afrika wax loo yaqaan ayaa jiray marka in ururkaas ay madax noqonaysa marka waxay noqdeen gudoomiyaha maxaa la yiraahdaa ururka kor joogtaynta midoobay Afrika wax la yiraahdo ay noqdeen marka waxa Soomaaliya u qabilsan qaramada midoobay Abuukar Baalane yiraahdo ninkaas ayaana furi doona shir ay qaramada midoobay la yiraahdo doonaan midoobay Afrika waxaana shirka ay furi doona oo weli markii ugu horeysay Soomaaliya ay ka noqon doonta gudoomiyaha ama xogayaha joogtada ururka qaramada midoobay u qabilsan Afrika marka jagoweyna Soomaaliya horey u gaartay oo horey ugu socotay waaye waan arki doonaa maxaa la qaabkay u soo macnaha u soo dhaweeyaan qaramada midoobay maadaama ay tahay jagadan jago muhiim ah oo wadamo kale oo Afrikaan ay markii hore hayay haddana waxaa la wareegay Soomaaliya ayaa macnaha la wareegtay oo gudoomiyaha maxaa la yiraahdaa kormeerka ama joogtada xubinta joogtada ah ee midowga Afrika u qabilsan qaramada midoobay marka haddii aan ka gudubno arintaasi waxaan u gudbeynaa sida aad sheegtay dagaalkii maxaa la yiraahdaa la soo dhaaf shabakooti bilaabeen dagaal iyo duqeymo iyo warar inay wadeen maantana waxay weerareen qoryooley oo ay ku sugnay ciidamada ADMIS weliba gaar ahaan qaybta Uganda baryaan Uganda ayay wadan ka furteen waxa umaleysa madaaficda inay iska garaacayaan marka maanta madaafic la dhowr iyo toban gaar ay waxay u garaaceen saldhigga ciidamada ADMIS ku leeyihiin dagaalka qoryooley ayagoo markaasi ADMISna ay jawaab ay ka bixisa marka labada dhinacba madaaficay ay iswadaarsadeen madaaficdaasna dhibaato badan ayaa ka dhalatay oo waxa la sheegay amsi qasaare badan oo soo gaaray dhanka shabakana qasaare badan oo soo gaaray marka shabak bari waxay isku dayaan inay fashiliyaan halganka ADMIS ay ku leeyihiin Soomaaliya maadaama inta badan ay gaariyo qufol isaga jiraan oo wax dagaal aysan galeyn xeryahaas isaga jiraan oo qudaarta iyo maxaliyaha dhaqaalaha loo soo diro oo qarmidmadu ay soo dirtay ay halkaas ku cunaan laakiin de markan waa laga jaasiyay maalmihii la soo dhaafay kulal ayay arkeen iyadoo la sheegay inay boqolaal askari oo maxaliyaha Ugandesa inay ku dhammaadeen shabeelaha hoose marka xaalad halis ay dareemayaan dowladda federaal Soomaaliya bari la soo dhaafay waxay qorsheynaysay in dagaal toos ah lagu qaado nimankii la yiraahdo shabaabka taasoo ayaguna markii isku dayayaan inay fashiliyaan ama weerar joogto ah ay sameeyaan si uu u fashilmo halganka dowladda ay wado ama xoreynta maalmaha soo socda la geysan doono deegaanada ay shabaab kaga sugan yihiin gobollada Soomaaliya dood cilmiyeed dhawaan ka dhacday magaalada Jigjiga ayaa looga hadlay masiirka ummada dowlad deegaanka Soomaalida taasi oo ay ka qayb galeen dad la sheegay inay ahaayeen aqoonyahan iyo weliba asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida haddaba doodaasi aan idhaahday waxyaabaha ka soo baxay ayaa waxaa lagu tilmaamay mid dhaxalgal u ahaan lahayd haddii laga hirgeliyo guud ahaan ba dowlad deegaanka Soomaalida oo aada moodo inay isku maandhaafsan yihiin mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo wax ka baranaya ambaba jaamacada u aadaan idhaahdeed gobolka amxaarada ayaa la tilmaamayaa in deegaanka ay ku socdeen uu ku qabsaday dagaal xoogan taasi oo la tilmaamaya in dhalinyaradaasi ay ku go-doonsan yihiin ciidamada makalakayaaga waa ciidamada militariga iyo weliba jabhada faana oo garabsanaysa ciidamada liyuu booliska ee deegaankaasi ayaa la tilmaamayaa inay deegaankaasi ku hardamayaan haddaba dhalinyaradan lama tilmaamin weli wax soo gaadhay laakiin aagga ay ku sugnaayeen ayaana loo sheegay inuu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada iyo weliba fallaagadaasi waa kaga bogan doontaana hadduu rabi idmo wadayaal barnaamijkeena waa sii gudogalaynaa waana gogoosan doonaa hadduu rabi idmo laakiin bal waxaan ku horeyn doonaa saaxiibkay shida shidow ee soo dhowow waa dhowahay saaxiibe si kooban haddii aan uga hadalo dood cilmiyadda ka dhacday magaalada Jigjiga maxay ahayd aad iyo aad baad u mahadsantahay farugudow mar kale dood cilmiyeed aqoonyahanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururada mucaaradka ay soo agaasimeen ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga halkaasoo hotelka Istanbul lagu qabtay iyadoo lagaga hadlayay deegaanka Soomaalida ma yeelan kara matalaad rasmi ah oo dhab ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu uu kaga sii mid ah noqon karo dalweynaha Itoobiya ama xuquuqda ka maqan ee federaal iyo heer deegaanba ah iyo dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadan aan horumarka lahayn ka jirta sidii loogu gudbi lahaa ee dadka Soomaaliyeed ay si weyn wax ula qaybsan lahaayeen dadweynaha Itoobiya ama qoomiyadaha Itoobiya qaabka ay siyaasadooda ay gundhiga uga dhigan dalweynaha Itoobiya ama wax ula qaybsadaan ama sida ay u aaminsan yihiin inay xubin sare dalkaasi ka noqon karaan se Soomaalida fikradaasi loo aaminsan karaa marka aqoonyahanku waxay ku dhiirigelinayeen xogaga mucaaradka inay si dhab ah ugu istaagaan siyaasad qaran oo loo wada dhan yahay oo deegaanka Soomaalida 11 gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku nool
siyaasad loo dhinay oo si Soomaalinimo ah loo wajahay qoomiyadan Itoobiya aad ka u farad badan ee wax lala qaybsanayo ee wax lala cunayo inay dadka Soomaaliyeed ay arintaasi si dhab ah u istaagaan si midnimo ah u istaagaan aqoonyahanka laga dhigto udub dhaxaadka si ay siyaasadda iyo aqoonyahanka isla socda ay Itoobiya wax loogu wada doonto sida loo ogsoon yahay deegaanka Soomaalidu dalweynaha Itoobiya magac aan buu kaga yeesayn dabada kaga taala waa ma aha dad siyaasad ayagu ay xaqooda iyo wax qalbigooda ku jira ama isku maamula ama sida ayaga fikradooda iyo aqoontooda Itoobiya wax kula qaybsada maaha aqoonyahanku waxay sheegeen in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaan dulman deegaan siyaasada kor looga soo yiri deegaan nin aan ayagu rabin loo keeno ninkaasina wixii amar ay loo soo jeediyay iyo xukunkiisa oo kaliya uu ka shaqeeyo una ka shaqeeyo horumarka hase yeeshee dadka deegaanka lagu maaweeliyo oo kaliya inay Itoobiyana ka mid yihiin siyaasadana boos fiican kaga fiin ayadoo arintaas lagu sheegay inayna waxba ka jirin deegaanka Soomaalida inuu matalaad ku lahayn halkaasi hase yeeshee xoogga mucaaradka iyo aqoonyahanku waxay isku raaceen oo si wada jir ah u soo wada dhaweeyeen inuu aqoonyahanka deegaanka udub dhaxaad noqdo si wada jir ahna Itoobiya loo wajaho si dhab ahna wax loogu doonto aqoonyahankuna ay dadka jiheeyaan maadaama xisbiyada mucaaradku ay caqabad kala kulmayaan markasta xukunka halkaasi ka jira oo siyaasadii aday heer federaal siyaasadda ku soo bandhigi lahaayeen ay kuwii deegaanku ay lugaha qabanayaan waqtigaasi xisbiga talada haya kamidka ay lugaha mijaxaabinayaan ama xoogii mucaaradka aan loo ogolayn inay siyaasadooda dibadda kore ku soo bandhigaan ama Itoobiyada kore ay u bandhigaan xuquuqda uu dadku u leeyahay ay u bandhigaan maadaama loo ogolayn oo lagu helo qabanayo oo lasku mashquulinayo mucaarad iyo muxaafid ba ay isku qabanayaan siyaasadda dalka waa in taasi laga gudbo si loo gudbo karaa baleed waa in aqoonyahanka dawladda Itoobiya xuquuqda deegaanka ay raadiyaan markay aqoonyahanka xuquuqda deegaanka raadiyaan ayay dadkuna aqoonyahankooda ku dawa faylaan baleed marka qoomiyadaha kale Itoobiya aqoonyahankooda ayaa siyaasadda ku jira inaga waxa la yiraahdaa aqoonyahankan siyaasadda kuma jira hase yeeshee siyaasiga dantiisa kaliya ka fikiray ayaa siyaasadeena oo marka aqoonyahanka ayaa loo igmaday mucaaradkuna arintaas si weyn bay u soo dhaweeyeen xoogga mucaaradkuna si waa ku raacayna bin aqoonyahankan uga dambeynana dooduna waxa ay si deegaanka Soomaalida horumarkiisa waxbarashadiisa iyo sida xuquuqiisa loo raadin lahaa loo helaa waad mahadsan tahay shidow hadii aan qodobka kale ku sii socono ee dalkaasi Itoobiya naga soo gaaray waxaa jira dhalinyarada Soomaalida u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida oo jaamacad doonaya inay ka soo bartaan deegaanka gobolka amxaarada hadaba waxa la tilmaamayaa dhalinyaradaasi iyagoo ku socda jaamacadii inuu dagaal qabsaday u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo falaagada maxaad warkaysaa ha way jirtaa fargoodo arintaasi way jirtaa dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa ku go'doonsan deegaan la dhaho Dhabre Marqoos ay ku hardamayaan xogaga faana oo soo laba kacleeyay ama dagaalkoodii awooddi ay aad u sibatood muddo inay helayaan dhalinyaro aad u tiro badan oo dagaalyahanadooda ku soo biiraysa oo dagaalo joogta ah ku haya ciidamada dawladda Itoobiya. Deegaankaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo hubka aadka u culus ay soo wadaarsadeen xogaga faana iyo milishiyaadka axmarada ee dawladda dagaalka kula jira ee loo xaalayay ee dawladda Itoobiyana ay garan leedahay qaabka ay u wajihi lahayd ee dagaalkoodana oo marba marka ka dambeysa u deegaanna horla ku sii fidayo ayadoo halkaasi ay ka taagan tahay xaalad amni oo aad u culus dhalinyaradan aan saacadan aan lahaynin jaan iyo cirim meel dhiga hase yeeshee hadalkoodii ugu dambeeyay shanqadhoodii ugu dambeysay inay deegaankaasi ku sugnaayeen deegaankaasi waa deegaan go'doonsan ay dawladda Itoobiyana duulaan aad u ballaaran ku soo qaaday oo xataa ciday aragtaba ay ciidamadu ay tooganayaan oo ay leeyihiin waxaad ka tirsan jamhadaasi iyo jamhadihii oon arkiba karin qoomiyadii kale dalka Itoobiya oo nimanka xagjirka ee axmarada ee la yaqaano ee Soomaali iska day xataa oromadii iyo tigreygii iyo qoomiyadii kale Itoobiya deegaankan ku dhaka jiray ay meesha ku hardamayaan marka deegaankaasi waa deegaan aad culad u jooga maalmihii u dambeeyay soo dhama dagaalada way ka socdeen deegaanka xamaarada wayna si kar arqaadanayeen marba marka ka dambeysanay deegaano horla ayay culadu ku sii fidaysay hase yeeshee kan waxaad moodaa inuu ku soo aaday xilli ay xaaladu aad u adagtahay xisbiga barwaaqana oo talo oo shirweyne qabsanayo oo kaga hadlay xaaladda guud ee dalka amniga iyadoo deegaanka axmarada si weyn loo cambaareeyay inay dagaal dawladda ku fureen amagana ay jabhadeen horle ay deegaanadoodu ka bilaabatay iyadoo kuwii oromada loo taag la'aa marka xaaladan dhalinyaradaasi aad iyo aad buu u karantay dawladda deegaanka Soomaalida warbaahin badan baa ayaa arintaas ka hadashay oo dawladda deegaanka Soomaalida baaq u soo saaray wasaaradda waxbarashada baaq loo diray inay dhalinyaradaasi loo soo badbaadin lahaa ama maamulka axmarada loola socosiin lahaa dhalinyarada xaaladooda sidii ay qayb liba wax looga qaadin inay dhalinyaradaasi ayna wax yeelaynin ciidamada dawladda iyo kuwa axmarada ee qudhigoodu fikirka dawladda aaminsan maadaama qoryo badan halkaasi ay ka howlgalaan noocyo badanna loo dagaalamayo marka dadka Soomaaliyeed badbaado u baahan yihiin warbaahintu inay dhalinyaradaan ma la sheegay marka tiradu tir ahaan lama cayimin laakiin waxa la sheegay inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacad u socday halka dagaal ku qabsay halkaana ku go'doonsan yihiin dawladdana ay baaq u soo jeesteen baaqoodina la gaarsiiyay xataa dawladda deegaanka Soomaaliyeed baaq waa wasaaradda waxbarashada wala gaarsiiyay leeyin laakiin wax jawaab ah dawladdu mana ka bixin ma leeyin arintaas aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal.